halkan waa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalada gaar ahaan wadooyinka mara suuqyada waaweyn ee magaalada ku yaala laga dareemayaa mashquul xooggan kaasi oo salka ku haya oo diyaar garowga maalinta Ciidul Fidriga waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ay yihiin kuwa ku mashquulsan iibsashada agabka kala duwan ee ay ku doonayaan in maalinta ciidda ay farxadda ay kula wadaagaan ummadda Islaamka ahi. wadadani waa wadada weyn ee dhexmarta suuqa xaafadda Hanti Wadaag waxaana wadadani ay tahay wadada ugu mashquulka badan wadooyinka mara suuqa waxaana halkani ku sugan shacab kala duwan. shacabkani ayaa waxa ay inta badan ku mashquulsan yihiin dukaameysiga kaasi oo ay ku iibsanayaan agabkii ay isku qurxin lahaayeen maalinta Ciidul Fidriga oo ay farxaddu ay la qaybsan lahaayeen ummadda Islaamka ahi. marka laga soo tago maalmaha caadiga ah waxa wadadani aad dareemaysaa in ay ka mashquul badan tahay maanta oo ay maalmo hore ay ka dhiman tahay ciidda. suuqa xaafadda Hanti Wadaag oo ah suuqa ugu weyn ee magaalada Jowhar ayaa waxa uu yahay mid haatan mashquul ah isagoo aanan la kala heli karin goobo shacabku ay kala maraan. gaadiidka iyo shacabka ganacsiga u yimid suuqa xaafadda Hanti Wadaag ayaa mararka qaar waxay dhacdaa inay waayaan qaab ay u kala gooyaan wadada weyn ee qaybisa suuqa xaafadda Hanti Wadaag. oo diyaar garowga maalinta Ciidul Fidriga ayaana noqonaysa mid si xooggan looga dareemayo suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar iyadoo indhow ay qabanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo dukaameysi u yimid suuqa xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar. Cabdi Fataax Ahmed Maclow, Cabdi Fataax Zaki, Bulsha TV, Jowhar.